السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة داشة شرفت له مانسان كحيران تيم مانسان أصحاب مانسان مركوهر وحاند الله نهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركة لا ددك مانسان عن كحيرنين رنانتا ايغن وحان لينا قعمة فوراً أو قلب فوراً كسور دوادا هدي عدك عصب تا فيديو غان أو خف عصب عطاي سبسكراب نوصار كوبي هورو أو والا لا شرفت له سبسكراب نوصارينه أدا ومهاسنتهين وقتی دیر ادنال سو باشاشن و مقاله دن جه دیگه ایو دادل که اتکو بحثه اینه عدابتان این که وقتی ای عمل اسکله و هد و عصنا سابسکرایب اینا نصارتان عدی عن نصارن لایک تا کو بدی ویدیوگا عدی عد و هنگام عصینا مرکل لایک تا کو بدی ویدیوگا لایک تا دع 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 کسی جنبلال كان فور انت سو حواي عصي ولا التين متكله اني ددا اسو وحي دهايان عبد القادر ابها وحانا كاربنا كن نوقو كاس نوقو اله وح خو كر لكن وحي عصنا انا عاوي ساسيتان انت انك جار وعاونا وال شحاله وال سعيده بس كعرف شحات كان لحق من ايدي كربنا كلي وحا ايدي كربنا خير الله ايدي سيو وح او فري اي مادام فيديو افيسنو سيت سبسكرايب كانا سارتو هكتين ادو سبسكرايب سارين لايك تن انا دعكسي سبحان الله انا arima door aan ka hadlo oo social media wada dhex socdo horta social media fahima ay ayantan nin ayda qabi oo qadar la dhaho ayaa hooshooda ayanta ay saarta maalinbo maalin bum way maalin diira laga hadlaa maalin bris bismati laga hadlaa maalin baas maalin soor hadda waxa waa sheekada soo bransi marusa ha ahaate waxaan ii sheegaa gaabi muusa ani siyo fahima oo dacwo ay waxay leedahay 500 oo muqaal oo khaaban ayaa liga haya oo baraha bulshada lagu isticmaala anna waxaan haya kisto laakiin fahimo waxay sheegaysaa in arimo badan ay ka hadlaysaa horta ila daawad sida doonaa aan ii haysto adkaysankeedaan leeyahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin dumarka soomaaliyeed abuse horaa la iigu soo sameeyey horaa abuse la iigu soo sameeyey nin soomaali abuse waxaan ahayn kama hayo nin sooma nimankii aan aniga aan kasoo calafka ii galay waxaan dhibaato ahayn kama dheefin ma fahmaysaan ya dad baa waxay yidhaahdeen maxaa nin iyo naag isqaba video nin naag isqabana video wes waxaan boqol hadday ka badnayn laba boqol oo video aan leeyahay wuu hayaa khatar wuu hayaa maxaa la dhahaa shaqada markuu jira u diraayay markuu musqusha ku jira u diraayay markuu wuxuu ahaa dabci aan lahaa dabci aan lahaa ayuu ahaa inaad qafaajecesahay inaad wax samsa wax fiixan samaynaysid aad ninkaaga jeceshahay magaciisi romantic ah aan u diraayay asagoo shaqada jooga asoo iga maqan asoo safar jira asoo maxaa la dhahaa ila jooga wuxuu ahaa dabcigeenna asagana saasuu igu soo diri jiray videoyaasha daqiiqa daqiiqa oo ilaa hadda aan u hayaa ilaa hadda waan hayaa waxaan ka hayaa 500 oo video fahmaysin marka dhaqankeena waa nooca ahaa dhaqankan ku dhaqmaynaa nooca ahaa inaan iskula hadalno video inaan video isku dirno asagana wuu iisoo diraayay anigana waa u diraay ya anuu malihi qadar ilaahay baa leh anuu malihi ilaahay baa iga sarreeya kalgacal iimaha ayo maanta ma doonaayo dadka iisoo qoraayo waad rabtaayo maa magaciisaysa ma doonaayo meeshuu joogo allah ha ku nabad yeelo laakiin wixii dhacay xaqiiq waa xaqiiq waana la ii soo diray videogaas whatsappkana la iigu soo diray taleefanka khadar la iigama soo dirin bar taleefanka khadar blog baa iga saaran fahima waxyaaba badan ee ka hadlaysaa walaalayaal in muuqaal ninkii ayada qabay kolay nin horan waa jiraa leeyahay soo anaga halii naag aan furni anig hadda qof ogmale halii naag oo aan guursadina qof ogmale sababto laakiin markii aniga aan keeno social media lila ogaanamo waxaa lagu dhahaa nolosha dhabta ee waxba kama ogidi idinka waxa ani imari wax dhib ani igu dhacay soo qofku xal raa dhibka ku dhacay waalidkiisa iyo ehelkiisa inuu isugu dacwoodo maaha inaan social media isku dacwoodo hase ahaatee social media waxyaaba fanni waxyaaba ummadda wax u tara waxyaaba ummadda wax u qabanaya aa loogu hadlaa waxyaaba ummadda wax ugu digaya oo lahay waxaas iyo waxaas
iska ilaali dhibaatadaasay leeyihiin dhibkaasay keena laakiin maaha arrinta xaaladda gurigii loogu talagalay iyo sariirtii waxyaabahaas in maanta social media dhex wareejiyo waxaa u sababay qofka ka hadlay ama xaaskiisa ama ninkii qabay qofka ka hadlaa ciladaas keenay in arrimahooda la galgalo shu-uunu daakhiliya laa tadqul shu-uunu daakhiliya ha gelin afaaraha gudaheyga afaaraha gudaha in la galo macnaha qof alla qofkii rag ah ama dumar ah oo keenay social media asaasuu keenay marka waxay ka hadashay hablaha in la dhibo la waxyeelo hablaha waa la dhibaa ragga laftirkoodana waa la dhibaa cid aan la dhibin ama cid oo dhib ka haysani ma jiro hase ahaatee waxaa isdheer yahay qanaacada ee alle xaggiisa lagu qanacsan yahay qof kasto oo ilaahay xaggiisa isku sabro maaha inaad social media akiinti tal ahaan anaga hadda dadkan waxay iskii dhigayaan dad oo daawada daawadayaashaan la hadlaa daawadayaasha idinkaa idinla hadlaani wax kasta idinkoo idinka falmaa wax kasta oo la sameynayo dartiinaa loo sameynaya haddii la fasahaada dartiinaa loo fasahaada daawasha si loo helo haddii la wanaagsanaadan dartiinaa loo wanaagsanyaha in daawasha la helo laakiin qof kasta iimaankiisa qalbigiisa ku xiriya maadaama laakiin arrintan hadda fahiima iyo khadar aan ka hadlaayo waxaan idin sheegaa arrintaas waxay u baahan tahay haddii khadarna waa nin weyn ilamaha inay ka suurtoodo mana ka suurtoogi karta nin rag inuu naagtiisa social media soo bandhigo waa ceebtiisa libaasun lahuna la yidhi astura isku tihin astur gabadhaan walaasheeneena waxaan leenahay waxyaabahan social media wax ma ka istifa hadda dadkii dad yaryar maa maanta waa dad waaweyn anlee ka weyn maayna haddii la fiiriyo waa dad waaweyn laakiin anlee ka weyn maayna haddii la fiiriyo dad waaweyn oo magaciisii gafuur iyo ger leh waay maaha inay social media arrimo oo xasaasi nuucaan ah inay keenaan maaha laakiin aniga waxaan leeyahay waxaan ka waantooga ha sameynin maalmo qura waa adduunyadan wax walboo samaysane gabadhaan sawirka qaabana sheega aan indhihi masaar mana rabo sawir qaaban oo gabar soomaali inaad fiirsado laakiin ninkii soo dhigay iyo qofkii soo dhigay oo damiir xumadaas ilaahay ku shubay waxaan leeyahay ka tooba kee intii dhaqsi dhaqsi tahay intii barnaamijka mid lamid aan kulmi doonan waxaan rabi inaan intaas ka hadalno oo waxaanoo dhanba ay socoto in ay tahay wax dadka lagu marhabaabinayo laakiin dad lagu gardaroodaa jiraa sida hadda fahiima ay sheeganayso hase ahaatee waxaan leeyahay qofna inta meel soo istaag waa lii qaabii ma dhahaayo laakiin waxbaa jiro wixii jirana ilaah baa og runtana anaga nama wada soo gaarto waxyaabaha khaar leh noola soo bidbitiyaa bitiskiyaan anagana sii bidbitinaa haye aan isku bidbida waa sheekada maca salaama